السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال كسو دوادا مقال راديو على بحا ودا انصوغ النصا عدو مركي تاي سيدي دا انو كجري دونا الى ايو كوبية طبنكا عاوة مانتا ومالين بشي لبا بشي صدحاد ومالنتي لباد بشي صدحاد لبادا كوني يساقالي طبنكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج قارح برنامج كي نيو نويكا بجري ورالكي جمال احمد اكو صابسان سياسة دا جيسكا ayaanu awa isla google digayna aniga jamal aan ka wareysan doono bal waxaan ugu soo kordhiyo usbuucan maxay isbedelay maxaa soo kordhay marka hore aan ku soo dhaweeyo walaalkay jamal ahmed jamal maadoo santay in raajo maqla wa salaamaya hadiyad jamalo horta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan maanta ka hadli doonaa qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho shalay iyo waxaan ka hadli doonaa kufsigii ka dhacay usbuucii u dambeeyay magaalada kalkacayo gabadhii caasha iyo cadaalad inay hesho ugu dambeyntii waa berbera corridor berbera laamigan la yiri waxaa ethiopia iyo somaliland baa iska kaashanaya oo waliba db wall barnaamijkeedii waxaa marka saddexdaasan doonayna kala hadlo jamaalo marka ugu horeysa waxaa qarax baa shalay ka dhacay magaaladii muqdisho bal marka hore tacsida ayaanu doonaynaa dadweynaha soomaaliyeed ee ku xiran maqal raadio iyo gaar ahaan shaqaalaha maqalba in halkan tacsid ugu dirno waxaan leenahay inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun dhammaan intii ku dhimatay allahu naxariisto inta caayadta dhaktarada ku jirtan waxariisina caafimaad degdega oo dhibaato kusoo siyaaday dhammaan ummadda soomaaliyeed waana waxa aad iyo aad looga xumaado dhibaatadaas oo noqonaysan ilaa hadda waxa loo helin marka waxaan leenahay mahad oo dhammaan inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun sidoo kale inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun jamaalow qaraxyada way kusoo noqnoqdaan magaalada muqdisho ugu dam 10 sano u dambeeyayna way soo noqonayaan iyadoo nabad aan la xaqirayn nabadgelyada iyo horumarka kusoo kordhay magaalada muqdisho ilaahay inuu sii aadiyo aanu leenahay maxaa jamaalow kalifay in magaaladaasi qarax uu ka dhammaan waayo iyadoo mar kastoo rajo dadku galaba weliba jidka maka almukarama la beegsanayo mahada waxa weeye maadaama magaalooyinka ku kala geeska africa ay yihiin magaalooyin nabad lagu noolaanayo oo nabad lagu raaxaysanayo inay magaalo madaxda ummadda soomaaliyeed ee muqdisho ay dhibaatadaasi maalin walba ka dhacdo dad lagu laayay ama waxba garabsan waxaan aad iyo aad ooga arrin aad iyo aad looga naxo laakiin markaan waxaan isleeyahay mahadow kulley ilaahay baa garan laakiin waxaan isleeyahay waxa aan jirin xiriir ka dhexeeya shacabka iyo dowladda waayo dhulalka badan nabaddu ka jirta markaad eegtid waxaa aada uga shaqeeya shacabka iyo dowladda laakiin halkan waxaan dareemayaa waxaan isleeyahay waxaa jira gaab ama wada shaqeyn la'aan ka dhexaysa dadka iyo magaranaysa dowladda waayo dadka waxaan qarxanaya dadka dhibaato geysanaya dadku maga soo dhex baxaan meel kale kama yimaadaan marka waxa isle mushkiladu waxay taala halkaasi marka waxaa laga rabaa dowladdu dayna markaa roolkeedii qaadato oo ay kasbato shacabka dabadna markaa waxaa laga yaaba in wax badan isbedelaan jamaalow miyaanan markaa la oranayn hadday imika dowladdu guri walba ataagto meel walba qabato jidka xirto waxaa la leeyahay dowladdii baa jidkii naga xirtay guryihii ataagaysaa dad beegsanaysa gooniya taas miyay isqabanaysaa marka dambena in la yidhaahdo qaraxii ma istaagayo mahadow dowladdu waxa loo samaystay waxa weeye dadka in ammaankooda sugto dowladdii markaa kulley waxyaa badan way samaynaysaa markaa ay leedahay ammaanka ku sugaynaa ilaa xadna waa dadaal kulley waxyaa badan waa sameeyaan laakiin haddana waxaa moodaa halkii la rabay lama gaadhin waayo dadka muwaadiniinta waxay xaq u leeyihin inay dowladda ka helaan ammaan inay ka helaan marka ammaankiina waxaad mooysaa dowladdii inay markaa weli aanay sugin ammaanka gaar ahaan shacabka dhaqan magaalada muqdisho marka si kastoo loo dhigaba qofka bini'aadamka markuuna ammaan haysan nolol ma haysto marka dadka waan dareemi karaa culayska ay dareemayaan iyo dhibaatada ay dareemayaan inkastoo shacabku ay dadaalayaan oo horumar sameynayaan wax fiican ay sameynayaan laakiin haddana waxaa maqan dhinacii magaraasa in dadkan ammaankooda la sugo hantidooda la sugo way maalin walba si qofa la dilaya intaasoo hantiyood malaayiin ba baaba'aysa marka mahada waa arrin dhibaatadeeda leh oo marnaba ahayn magaraasa inayna magaalada muqdisho arrinta may mutaysanin waxaa nasiib darasi ah dadka qaraxa geysanaya inay yihiin dad soomaaliyeed dadka la qaraxmaya dad soomaaliyeed inay yihiin yacla soomaalin bay isdilaysaa marka 10 sano dambeysaa sheegtay qaraxaas soo socday wax guulo lagama gaadin marka dadka iyo dowladdiina dadku ammaankooda may sugin marka shacabku maxay ku dhex baabeen dowladduna ammaankooda sugeyn iyo dad markaan u naxayn dadka magaalada shacabka masaakiinta waa gartay jamaalow waxa jooga amazon waxa jooga intaa soomaali walba waxaanu maqalnaa boliis cidan badan baa la qortay waxaa la qortay ciidamo badan baa meesha la qoranaya waxaa la ilaalinayana waa jid in jidkaa yar xataa meelaha qaarba dowladdu ma gaartaa magaalada dhexdeeda marka jidkaa yar ee maka armukaraba ilaa madaxtooyada miyay laga adkaan kari waayaad leedahay ta kalaanka ugu daraya waxay tahay jamaalow sidee ku dhacday in shacabku dhexdooda soo sheegi waayaan dariskooda iyo cidda meel kale lagama soo abaabulin magaalada dhexdeeda waxa laga soo abaabulin maxaa marka
نبرك الله أبار واي مش دت كرير مقدشو أنت دت بدل واحد مغرسة دت كي صوبار دوي بابين وحوناكسن إن اللي رادو دت كي مقدشو لباتا حيسة ملك الصومال جوكتو دولك الصومال دولة ده يقولي بقى دولة دو مركا إمك شايعته ده ما راح أركض وانا برد مركا سدي كل على إن ماشان اللي راون مقدشة الإبتن تاجن أو لا تاجي يون أو إنت صو إذا ما إنت صو أم زما إن ما هذا سؤال شكتو أنا حد يجي يروح مهمة دوايته مقرأ ساعة إن أدا قصوا قد أمي سو ما كره أمي سو مهمة شو جوكتا أجندة يدو قارة وإن حولها سي أي يدو جوكتو مبيد مركا راعي سامركاسي. وايو إن أميسوم إن ده وح أنت بدن تبكي سنو دم بي يوم إيش تجين تقال ما قاد وح ما قبته وح ما سلميان مركا وارنا سلم قرصا شعب كان أرين ما كان لقب سنة شعب وح لين وع أرين أن دتك الصومالي إن أنا متيسنين إني أميسوم مرنا بأمان كذا شو تماضو مدل في اليوم ما. وارك تاسك برد ولا برت لكن أسكر تاسك هو ما يستان قال ما يستان مشار مهلان قف مقرصا عروت سيجاتونيسو والمشار لح برد قادم قفن قلب وقف لا لسينين قفن من قلب عيدان هلين قف المقرن الساعة فسيت وحي أبهنا ولا نهلين مركب ما هذا وقرن الساعة ما حال رنت اللي سوشي قوي ده مركب رنت ما حال لوجه دوا يعني وحالات دو سيدن كورنا قالة يقرر ما حبوي إنه وأذاك تهاي مركب حنا رود القات محل رواي ما هذا وحول ده كلمة أيدني مد والبا تيو كور رئيس نساس يوم بعيد ما هذا وحوي يعني نمك السياسيين تو أنت نمك دبات دعسي ده إنك سوالف فرعين هين نمك السياسيين تامر نمك قارن ماذا قودن كجارة دبات ده ما جاردو ونمك عشان شيء أمي صنبا إيرالية ميرك لي ده يجوا حيلي مقرس عيدا ما إيرالية لكن واحد كل عدا أنت بنا شعبك مركا وين وارين مروا البحانون كذا دبات ده له مركا تن مركا إن أدين لا ده مقرس عيدا شعبكم حي يعني وش شيء واحد وحوي قفك الشعب كه وإن مركا الدولة السوق تأمن كيسة دولد وانا مقرر كسبتها إن وقفكني لش قيم قرانسا أو دولد ورسي واي وحوي وقفك ما أنت صور شيء وقف لبعتك السنية أما كيس المصرية وحلقة بعد بعتها سمر كاني فهم الجيش قدام يسعى قاعدو مرك قفك وحوي وح الشيء أو مسيرة دولد وجود بيها مركو هنا يا أمان أن إن عبد الحمك قادم أوجي مركز لكن أنت ما أنت تنعي جرتو لبتواسع نسا ماذا يعني مركا هدي صاروا كل ده حركوا كلا وحلا وسابلون بلوي كلا مركزي لكن وح سلام ما أنت دتك رع سيبه شعب كريم مودشان يعني ما يموتايسن إن دبت أنت لك منور بلو جودي جود على داديو ولي بتات سومالي لدي جود على داديو ولي بتات لان يرد يقول بدنا إذا مجال هذا مركز سوق عيسي وواحد برشة دي جامعة دي لميدت كم بدنا واحد لان يرد دت كم كافيه مرا القرحين ما حميلي دورده وهوتيل دي ودت كمالي كل سنين وبقاله أدب كي جودي بقالها ودهم كل سنة مجال ده مودش جارهان وارن لنا عكنا واحد قرع واحد سقحيني واحد روتي الريدين أبو حيرة وده كسوق عي وده كده ده يا ديك سنين ما كان لبعض يلعبوا واحد لومين إنه ينجب بحي وحوي أبد كي أما مستقبل كي وده كان ما كان ما هذا وارن أدي الله جحمة هذا لكن أنا واحد سلي حل كده والحلو له هيك أنت الحلو قلنا جماله مد بندونية ما لقي يا بابا وحني إن أي كدم بيان دد إسرائيلي أو قرع صداع وايو إنك واحد ركز هوتيل هذا وابمرها قر وابومي الهوتيل بعدد بدني هاي اللي هوتيل كيبا هوتيل كي كذا قرحينا يا معقول من نقنيسا مركان أجنو أن قياس عن قاضنو إنه حنبا الشباب الوش شابذين يه أي ضد كنا عصتو إريينا يه أما ضد شقوين كلا إريينا يهنا تاي معقول من نقنك تام مركان صور دقيقة والله ما هذا وحوي ما هدينا نحن واحد دليله عدينا يه والله نكرم قريسا وحاي عدا عدا سقر حكذا بيصي أنت بدل قرا حد وحلا جوا ده الشباب يقولون أنت بدل ويش شكتان لكن قف حد هذا تأثير اسمه ديجيتال يعني قف قد ما يكون سينا يو إنه هدي البابيو ومد رعيا لرو مستقبله أرضي يسقولا دقيقة نسي إنه قرحيو وحنا من يقف كاسم قرا آخر يدون كم قرا سمعلكم عليه ودي يدون كده تبعني سيد أطول لي سنة سيد أما دي يدون سنة وحلو كل خر مراحو يدلالي حرفت ما هم قرا قف كني يقولك ده في عريامي أما ودي كيس قرحي أما شكاروا شكاني لا أما دي بتوجي سو حمص نرجع تاسي وحوى يسأل إنه رتر تنو ده مدة جيس كافريكا وحوى إنه ترتو كفر هذا بعمت كفر هذا حر يا حر لا هذا قفل مكوا كتيس كان دكتور يا بيت شو مشي قاعد اسمه هذا وحوى أنا كسر ورسك قد ضيضة سياسة درو أهل كيل الجماله نعم سومالي لان لابدي لقصوا بلاو إلى وقت جي أين نبض كل واقعين وبده هو ذا إيرادين أنا وقولي قصة أنا سياسة كم حظ لأنه ما شيء ذي تاجن تاينا إن بوليس كصومالي لا سدابة وشقيا وحدونية بردد هدي وين اللي جف فائدي سن كراون برينا عم توصلنا وقتك تعوضن كير نعم صومالي لا أنت نوض بضن تاي وقت حمرنا وقتك تمر بضن سدابة وشقيا بوليس كصومالي لا إن ما هذا وحوي إن
horta aad bay kala duwan tahay dhibaatada imika magaraasa muqdisho kale aad bay u dheeraatay markuu shaygu muddo dheer qaatana magaraasa dee waxyaa badan baa sii lumaya laakiin intana haddaan kusoo qoda soomaaliyaan kale sidee ammaanka loo sugaayo kale ammaanka waxaa sugaa boqolkiiba sagaashan iyo shan sano kale waa shacabka marka shacabkii iyo dowladii iyo nidaam shacabkii dowladii baa wada shaqeynaya waa maanta haddaada ay joogto magaraasa hargeysa oo kale ama meel kamida somaliland ood dhibaato artid boliiska u shugto boliiska u qabanaya adiga ay dhibaata kuma soo gaadhsiin karto ammaankaaga waa la sugaya laakiin waxa meela waxa laga yaaba meelaha kale qaarkood inay saa suuragalahayn haddii aad markaa sheegtid hadhow markaa dadkaaga lagaa hargoosto adiga dhibaato lagu geysto marka taasa inta marka muddadan dheer uu dagaalku qaatay iyo de muqdisho magaalo weyn oo dad aad u fara badan ay ku nool yihiin ayaa mar walba waxay keenaysaa wax walba inay kantarol ka lumaan waayo hadduu sistemka dowladnimadu lumo aad bay atay soo noqda markaasi laakiin dee aad bay kala duwanado markii de somaliland ka leeshin waxaa laga soo bilaabay meelo hoose mudday soo qaadatay laakiin dee tan imika laleyin nabadda amison baa nabad dhalinaysa ama dowlad magaraansa intooda badan ba iska qubajoogaa nabad keenaya ama niman badan oo waxa loo yaqana magaraasa barasaabyada xaafado oo kale oo waddan kale waxta qaar waxaa jira hadda qurbaha kimido maraykan dhulka intii laga keenay baa la odhanaya xaafadaadu ka noqon magaraysaa mas-uul waxa ka socday waxa waxba kuma oga markaasi isna askar baa ilaalisa isku jooga waxa dhacay waxba kama oga marka dad qurbaha laga keenay ama dadaan wax badan ka ogeyn wax badan ma soo kordhin karaan waxa weeye haddii la doonayo xalka waan sheegi doonaa lakiin waxa weeye in baashaalkeeda loogu tago waaye shacbigu sidee bu waxaa tiray boqolkiiba sagaashan iyo shan buu mas-uul shacbiga ka ah inay nabadda sugaan dhinacan somaliland see bay shacabku mas-uul uga noqdeen shacabku waxay mas-uul uga noqdeen qofka markaa garanaysaa la darinsiiyo waay dowladda adduunka imika tusaale wadda kalan joogna norway kale haddii maanta dhibaato dhacdo waxa la arka booliiska marka telefon loo diriya booliska ha marka waa wada shaqeynta shacabka iyo dowladdu wayna meesha taalla marka waxa sameeya muqdisho oo kale waxaa maqan wada shacayntii shacabka iyo tii dowladda laakiin somaliland oo kale tii baa jirta markaasi oo qof kastaadu dhibaato arko ama gacantaad ku qabanaysaa ama telefon baa loo diriya booliiska waa lagu imanaya wuxuu waa la xalinaya markaasi laakiin imika maalin kasta qarax baa dhacaya bis way yimaadaan madaxa dowladdu waxay leeyihin allahu naxariisto allahu naxariisto waa saxan laakiin qofkan waxa weye ciddii dishay iyo in dee wixii laga daba tago lasoo qabtaalkeeda la keena muhiima waxa la qabtana aad bay u yartay mahadow waan gartay airboorka markaad ka degta hargeysa sidee dareenkaaga ood markaa u socoto magaalada galayso ma su-aalaha lagu weydiiya maxaa ka mid a arrimahadaba muqdisho iyo hargeysa labada waan tagay airboorhoodana waan arkay waa dee waxaa aad bay u kala duwan yihiin oo iminka muqdisho kale waa degtay dee amisom iyo dadba ajnabiga jooga inta badan oo dee ku baadhayo dee ammaanka sugaya laakiin de somaliland waa ka duwan tahay iyo dee garowga dhulkaas oo kale oo dee dadkii degaanka ayaa ammaanka sugaya oo ma dareemaysa magaraasa dee sida adduunka caalamiga ah adduunka oo dhanba dee ummad walba waddankeeda ayaa sugata marka xamar haddii boqol amisom oo kale haddii la keeno xal ma keenayaan weli wadna arrintu way sii xumaanaysaa waa gartay haddii guri lagaa kareynayo hargeysa waa sidee xaalku waxa weeye hargeysa qofka marka hore waan damin la helaa oo waanu qof damintaa markaasaa guriga lagaa karaynaya marka haddii guriga hadhow dhibaata ka timaado qofkii damintay baa la qabsanayaa islamarki wixii waa la soolaya moogtahay laakiin dee muqdisho kale waa magaalo aad u weyn weli sistemkaasi waxa mayaynu kama hirgelin markaas laakiin excuus ma noqonayaa magaalo aad u weyn miyuu noqonayaa wax noqoto dhib male waa magaalo aad u weyn may marnaba shacabku meel kastuu joogay inu ammaan dowladda ka helo ku qasbantay waxa dowladda loo doortay waa inay ammaan ummadda siiso marka ma uma noqonayso laakiin waxa weeye dhibtaasi waa dhib weyn oo jirta laakiin waxaa isleeyahay waa mar walba dowladda ayaa dembiga leh dowladdaa rabta marka inay shacabkeedu kasbato shacabku maa inay dowladda kasbadaan waa gartay xalku waa sidee markaa marka la eega magaalada muqdisho aan usoo noqono xalka sidee ilan waxaa lagu jirayaa un maalin walba allaha u naxariisto waa halkeeda allaha u naxariisto laakiin dee annagu waxaan u baahannahay ficil xalku waa xaggee ugu dambeeyaad isleedahay markaad eegto xalku waxaan isleeyahay wuxuu noqon karaa sida tusaale kale hadaad soo qaadato afghanistan oo kale markii nimanka talibaanka xal loo waayay dhibaatadii in badan socotay hadda wax maraykanku furay inay wada hadlaan talibaan iyo magaraysa dowladdu marka anigu waxaan isleeyahay xalku waxa ku jiraa al-shabaab oo wada hadal lala furo waa dad soomaaliyeed dad meel kale kamide maaha waa caruurteeni waa dadkii nala midka ahaa in markaa iyaga wada hadal lala furo oo waxay doonayaan la weydiiyo oo la dhegaysto oo markaa danta ummadda soomaaliyeed labada dhinacba ay waayo dagaalka hadda socda al-shabaab guli uma jirto qarax waa soconaya ma dhammaanayo iyaguna guul ma gaarayaan dad soomaaliyeed ma marba laxaaga dad muslimiina dhimanaya dadkiibaa sii baaba'aya markaanu xalku waxaa isleeyahay wuxuu ku jiraa dowladda iyo al-shabaab wada hadla waay intaa waxaan ugu gudbaynaa qaraxii shalay ka dhacay mar kale ilaahay inta dhimatay ku naxariisto inta dhaawacana ilaahay ha badbaadiyo oo markaa burcad iyo qalbigoodana ilaahay ha wanaajiyo dad badan oo khasaaro fara badanna meesha uu ka dhacay jimaalo waxaa dhacday kuufsiba magaalada kaalkacay ka dhacday usbuucii dhaweyto qaylo dhaan fara badanna waa dhacday caalamka meelaha qaarna waa looga waramay oo aljaziiran arkayay iyo tv-yada caalamka waa lagu soo qaaday marka waxaana caawimaadka markay noqoto warbaahinta cusubna dee waxa wey hashtaggii wuxuu keenay in aada looga hadlo
kufsigani Soomaaliya guud ahaan ka taagna wax nagu cusub ma aha wax soo noqnoqonay bal inaan taayir markaad maqashay iyo case-kaasi siduu kuula muuqday dareenkaagu siduu ahaa aan ma hadow dareenkaygu wax noqonay waxaan ay aabo gabadh dhalay gabadh ay la dhashayn waan dareemi karaa culayska intu yeelan intu leeg yahay marka waa arin aad iyo aad looga xumaado oo magaraysa aad iyo aad murugo u leh waayo markii dumarka ay hadleen soo kala galkacay oo kale waxay sheegayeen كما هذا هو يسال شيكتين يعني إن عرو إن هبلان لكم في سدادي أدبان وقحوا لنا هاي وانا أدبان الله هذه ومقل وكتح سيدنا قبر هاي دباتي لو جيستي مركما هذا وحكى لحماته كفسي قال لكن وحكى سيدر ان دباتي دي نتاير لو جيستي يو كفسي قال مدى بريان دبان قرى سماد إنو سوانا ونقونا يو سوانا ونقونا يو وإن نقطب العادي استين هبلان لكم في سدو ومركا وحبلا نسوان قادين مركا تسالو كلك قبر دي كادي سيكا فعق وحكو لاذي إن مدى يدبان نبقى تاقلاي cid kale ma kan looga imaan soo marka in madii xaafadoodii in hablahoodii hablii jaarki hablii magaalada gaayna kufsadaan maada waa arin aad iyo aad loogu xumaado waana dhaqan Soomaaliyeed maaha marka aad iyo aad baan ugu xumaanaa arintaasi raadiyo maqal waan ka taxseenaa gabadha ay family dibaato soo gaadhay jamaalow waxaan ognahay in odayaal badani meesha soo dhex galaan markay kufsi maqlaan waxaan lagu maqaalaa inay halkaas ka dhawdahay bay yiraahdaan maqarash iyo adduunyo kale annaga dhamaaneyna xeer xeer jajab inantii wax ka weydiinaya xaba yaraatee ma jirto sidee bay ku dhacday marka hadiiba dawladda la sheeganayo dhinacaan hadda Puntland ee dhibaato ka dhacday horena ay ugu dhacday qaar badan in ay odayaal mar walba soo dhex galaan oo yiraahdaan anaga dhameysanayna shalay ahayd markii odayaashu ay yiraahdeen odayaashu inantu iyada ogolayd titan korreysay inaad la socotid mooyaane marka dhibaatooyinka odayaasha sidee looga baxaa hadayba dowlad sheeganayaan meesha local government uu ka jiro meen ahayn in xoog la saaro la dhageystay iyaga maad wax weeye aan waxaan qabaa odayaashu inay yihiin ba qayb ka mid ah inay dhiiri geliyaan kursiga waayo qof intu inuu yar ama wuxuu qofku intu daraale kale kufsi geystay dibadna lacagtii laga bixiyey wixii kusoo aaday dibadna baris uu qayska maraya marka xitaa gabadha walaalkeed gabadhii ay bari wax laga yaabay inay soo qulo kulanto ninkii kufsi dhibaato u geystay marka odayaashu waa qayb ka mid ah inay dhiiri geliyaan kursiga laakiin waxa fiican inama sharciga la mariyo oo sharcigu wuxuu ma ogolaanayaa inaa hablaad in la dhibaato iyo la kufsado ma ogolaanayo marka inkastoo gabadha ay u doonaysay lahayd wali sharcigi wixii yalla golaha baarlamaanka wari lama saxin haddana waxa weyn arrintan degdeg looga hawlgalo in sharciga la mariyo baarlamaanka in marka hablaha Soomaaliyeed kufsi laga joojiyo cidii kufsataana ma garaysaa inay qiimaheeda bixiso oo oday yaro qaad qaatay oo oday yaro odayaal wada hadlay meesha laga saaro sharciga la waafajiyo taas aan muslimaado wadanka China ama Egypt waxa ka jira imika China oo kale hadii aad kufsi isku daydo waxay xeerka u yaala waxa weeye in laga jaraba xubintii taranka in laga jaro waa sharciga u yaala China soo buufsaday sidaas oo kale wadankan Egypt ama Masar iyaduna waxa weeye waa qorgoyn marka sidee miyaanan ahayn hadii ka ugu horeeyo qofka ugu horeeya lagu bilaabi lahaa in raaco sharciga meesha uu yaalo diiniyan baha ahaado oo marka inanka hadduu wax kufsado marka dalbalaad ay jirto sharciga la soo kobo ma haddii la samayn lahaa miyaan laga maarmi lahayn marka in wadaadadan iyo surwaayadan shaqada ay meesha ku jira maaragtay dadkan sheeganay cuqaasha ma hadow sharcilaanta waxa laga faa'iideysanayo marka waxa muhiima in qofku cadaado dhibaatadu geystay isaga marka laga abaalmariyo iyadoon odayna la raadsan cid kale la raadsanin laakiin mar walba waxaad dareen waxaad arkaysaa in gabadhi la kufsanayo marka la kufsanayo inankii kufsiba waliba loo dhisayo waa dhibaato labaad ninkii gabadha sharafteeda ku ciyaaray ee farux ma dhibaatadu geystay in la yiraahdo abaalgudin looga dhiga haddana in loo dhisado dee waxaa magaraysa damiirku waxuu diiday weyaan anigu gabadh baan dhalay gabadhida uma ogolaanayo adiguna uma ogolaanaysid qofna uma ogolaanayo laakiin dadka duruufo ay ku jiraan iyo sharci darada meesha taalla ayaa keenaysa in hablaha dhibaato inta la gaadhsiiyo marka waxaan jeclaan lahayn oon ku dhiirigelinayna maamulada inay arintaa wax ka qabtaan oo joojiyaan kufsiga hablaha inamada kufsanaya ma garanaysaa sidii imika aad sheegayso kale in la yidhahdo inankii wuxuu yidhi anuu kitaabu ka dhaartay ama wuxuu yidhi way ogoleed waxaas aqriga ma gelayso ma soconayso in sharciga la mariyo oo qofka xitaa qorta laga gooyo ayaan aaminsanahay oo nafta laga qaado waayo gabadhu kufsaday sharafteedii cirdiqeedii iyo noloshu dhan ku ciyaaray markaas in noloshiisa lagu ciyaaro waa mid markaa muhiima maado imikaanantii yareed ee 2018kii la kufsaday lagu kufsaday gobolada dhexe afartii ka mid ah boo la sii daayay waxbaan ku weynaba yiraahdeen iyadii waxay ku balanbalaysaa xam muqdisho markii hore waxaa la yidhi waa lagu qaadayaa turkiga lagu geynayaa nolosheedii halkaasay ku baabaaday marka in hadii waxay kuwani imika wax kufsaday waxay ku dayanayaan og yihiin meelad ila qabin inay arkeen qoladii ka horreysay oo la sii daayay qasab waa waxyaaba qayb ka tahay odayaashaasi waxaas inay dhiirigeliyaan
ودوابتنا كل ما جرنا ساق جبر إنه بقى جبر خمس سنين دبنا لورد سيا مركز يعني هالك اللي قاعد قابلها بقى جبر أبل جود لقدر يا وليبه وحي بحول أبو طري يا مركز مركز آدي أبي ما دوم مهم ترى إن هرين تا لقاه والقلا شعبك دمرك وعلم هذا إن لسك هالشدو هرين تا سيدي دقل لو شو شيو وعدي اللي بعتك جيست اللي بعتك أبل كذا لمريو وامد المرة بلا جمر ترى هذا هو دم يسمى مركز نقطة شيء كذا صنع نقطة يصير كوف سجا شعب عاشق يا لنا هاد بعض ما سنتها إن برنامج كني ودم بيجي أيام جيسكا أسبوع غالبا نقصو قادنا أيام نوح نقصو حرينا بربرا كوريدول أو مركا إن أسبوعي ولا ويتو دولة الصوماليان إيو إثيوبيا أي كلاس عدين إن جد كان بربرا إلى يلو يعده لسكفره وجه عليه على هذا إن لسميه لام عصب تاسو مركا وجوجي مصبيحي مدعوينا الصوماليان إيو مصطفى عجر أو كسعودي إسنا دولة دجان كصومالي ذا iyo haddii noqon lahayd shirkadan dhisaysa ee dekeda iyaduna UN ee shirkadan ee DP World oo dhisaysa iyaguna joogtay marka jamaalow waxaanu maqalaynay 10 sano u dambeeyay barbara iyo waxa la dhisaya iyo loo yaacday ayaa la dhisaya tago jaalada raalaw ayaa la dhisaya 100 mar baan ugu soo noqnoqday 10 sano u dambeeyay maxaa imika isleedahay wuu isbedelayno laamigan uu yahay laami runtii u bilaabmi doona mise wali waxay noqon doontaa tii ay qowda maqsiyo xanaa u qaban ma hadaw yaan horta aad iyo aad wax lagu farxay weeyaan in wixii dadku 10 sano ay isugeen la yiraahdo maanta waa loo soo dhowdaa moola gaariga waay dadku in badan bay maqlayaan waa dariiqa waa dhisaya muddo badan baa siyaab far badan looga hadlay siyaabo xitaa maalgelintiisa siyaab badan baa loo dhigay siyaab badan baa loo sharaxay dadkuna markii dib wax muddo inay ka daalan arintaasi laakiin markuu imika dhaw wasiirka arintaa u qabsan Soomaaliland 22 bilood baa lagu soo dhameeyay oo hadda laga bilaabmo dadku rajo badan baa gashay ah in dariiqaasi hadda bilaabmi doono una dhismi doono muddo laba sano gudahood lacagta markaa ayaa bixinaya maado arin lacagta ma gashigaas xaq u keymi maado arinta lacagta cid bixinaysa waa waxa dadku ay ku jahwareersan yihiin wasiirka maaliyadda oo aanu wasiirka maayn arimaha dibadda mar la wareystay wuxuu sheegay in lacagtaas ay bixinayso in dawladda imaraadka way wixii waxan ka kareynay airborki marka lacagtii kiradaasi ay waxa loogu bedelayaan inay magaalada sadariga noo dhisaan haddana waxa socota DP wal qayb ay leedahay waxa dhinaca kale socota Ethiopia qayb ay ku leedahay dawladda Soomaaliya qayb ay leedahay marka dadweynaha Soomaaliland ilaa hadda looma cadeyn lacagtaasi meesha ka imanayso sida loo qaybsanayo cidda dhisaysa cidda xukumeed imka tusaale kale markii mar waxan maqlay Ethiopia 190 bay leedahay haddana maanta markii dhagaxa la dhigayay waxaan maqlaynay dariiq wax si kaashanaya DP wall iyo ingiriiska taasina mid cusub baynoqotay marka cajaro marka matalay dowladda Ethiopia waxba kama oran marka meesha dhagaxa buu dhigay qaybtay ku leeyihiin lacagtay bixinayaan siday oranayaan waxba kama sheegin markaas marka ma hadaw dadweynaha Soomaaliland ama cid dadka arrimaha u daloola wax lagu ogeeyay marka aanas ma jirto madaxweyne wax buu leeyahay wasiiris waxbay sheegayaan jornada wax kale lagu soo qoraya marka cidoodu ma jirto laakiin waxa farxada in maanta ay dadku ay dareemeen inay soo dhawaatay oo rajada ay ahayd dadku inay mar hore arkaan dariiqaas oo dariiq aad iyo aad muhiim u ah isku xirka Soomaaliland iyo Ethiopia isku xirka dhinacyada mushtarka inay maanta hortooda laga ballan qaado in 22 bilood ku dhamaaray maxay Soomaaliland faa'iideysaa hadii laamiga la dhiso maxay iyadu faa'iideysaa Ethiopia si maxay faa'iideysaa ma hada waxa weey horta in يوتيوب واحد فعلي سادة وبقول كم جينا بلا بضعة وواحد أمر قلني أنا مدي عرفتها مشهور وين بقى كمان يوتيوب أمر قلني سادة دو كل سادة بقول كم سعرتهم بالي شيء مركا سادة أنتم هؤلاء عضو مركا لا بضعة شعبة آدي آد بي إنكستو حدا وقتين حدا اللي جوجا أي شعب كا سومالي اللي كده من يهيم لين على جناس كا وحش نفسي لكن تاسيم حلا جابين واحد بضع لقى قبته مركا وا waxaan islaahay waa wax weyn oo soo koray haddii uu dhacdo mushtarka isku socodka ganacsiga laba dhacba ka imanaya marka rajo badan dadku qabaan aad baa loo rajaynayaa bakaraasa wax badan ay isbedeli doono wagartay haddii eegto laamiyo far badan magaalada Hargeysa way cadiban tahay waa laamiyadi waxa ugu dambeysay dawladdi hore ee xog weyneed ee dhistay laamiyo badan ma jiraan awood badan oo marka deegto xagga dhinaca farsamada laamiyadu aad bay u liitaan bridge badan baa imika sii jabaya sii baabaaya marka maxay xoog loo saaray way gudhihii magaalada dhexdeeda intii lagu mashquulayo mise ma isleedahay laami laamigi horumba la fidinaya
مثل لامي عصو ولا مرينا يوم يركل كبح يا جرا ولي ما لو عدي تدوينا وحبا دتك سويدين يا باكم اذا مقرين سا وحبا لديس يوم بلالي لكن ولي لما هاي مقرين سا ديساين كي ولي لما هاي مقرين سا وحبا ظنو قيحاني ماشي مجرين مركا وحبا ها مد مدو قو اي قيب كتاري وحبا لديس تنطد بايمكو عامسين تي هرون باس با حوغي اللي كبكب دونا دن واحد انتو عصو بلا لديس دونا لكن دوين وح روش قلا دم يجرتو مركا شكي وحبا كينا كمية مقرين سا محاي من دونا محاي لديس دونا محاي ديدين هنت البرنامج runtu waxa diiday baan islaahay kulan imanka siyaasiyinta ee dadka metelaya waxa moodada ku diinay been u sheegayaan oo ina marka qiimeeyeen shacabki soo doortay oo ina marba runtu u sheegay maado marka waa dhibaato ka imanaysa dhinaca siyaasiyinta ama madaxda umada ay dooratay adiyad ee halka ugu dambeeyay marka istiraaxdo laamiga iyo talada ay Soomaaliland ku yeelanayso iyo bridge-yada la sheegayo iyo halka ugu dambeeyay islaahay ama yaad islaahay guusha ugu dambeysa la gaari doona mise islaahay 22 ka bilowda imika aad arabaado tilmaantay inay suurta gal noqon doonto ilaah waxa la riyada run looga dhig marka dadku waxay jecel yihiin riyadaas u rumowdo waxay jecel yihiin dariiqaas dhismo marka kulli dhinaca wanaagankeena insha Allah waxa rajaynaa hadalka wasiirku uu yiri 22 bilood oo soo dhameeyna inuu ka dhabeeyo ummada oo balanka u qaaday fuliyo dadku markaa ay arkaan maalinnu dariiqaas soo dhismay oo si fiican loo socdo jamaal waqtigan ugu yar aweed aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waa maqal radio jamaal axmed oo laga kaba siyaasada geeska iyo arrimaha bulshada aad baad u maasantahay jamaal aad baad u maasantahay waxaan salaamayaa daawadayaasha radio maqal meel kasta oo aad ka joogaan baa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wali waxaad nagala socotaan mowjadiga gaabnaa FM 105.8 radio maqal iyo wali ma si toosa facebook ga albartaana ku leenahay iyo streamka iyo radio internet ayaa si toos ah nagala socotaan wadaagayaal usbuuca dambeyntan kulmi doono waa mahad cabdulleh oo idileh sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh